togga weyn ee mara magaalada Burco oo uu dab ka qarxay galabta casar liiqii ayaa sababay inuu dabkaasi soo gaaro bariishka cusub ee magaalada Burco ee Deero, waxaana dabkaasi soo cabaar socday soo gaaray ciidamada booliska iyo demdemiska kaliya ee ay leedahay magaaladani Burco. Dabkaasi oo marba sii fidayay oo gaaray xaafadaha ku yaalla aagga togga, balse intaanu dabkani khasaare geysan ayaa waxaa demdemiska magaalada Burco u suura gashay inuu damiyo dabkaasi. Dadweynihii goobjoog ahaa ayaa noo sheegay in dabku ka bilowday qashin lagu gubay agagaarka bariishka labaad ee magaalada Burco, isla markaana uu fiday dabku dhanka iyo bariishka cusub. Waxaana dadweynaha bariishka ka agdhow sheegeen in qashinka oo ay ka guraan aagga bariishka la soo dhigo, iyagoo dowladda hoose ee degmada Burco u soo jeediyey inay kala shaqeeyaan xaafadahaasi sidii qashinkaasi la dhigo togga magaalada loo geyn lahaa meel ka baxsan togga mara xaafadaha. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliland ayaa hore u sheegtay inay magaalada Burco keeni doonto xarun demdemis, iyagoo ballanqaadkaasina dadweynaha reer Burco weli ay isweydiinayaan meeshuu ku dambeeyey. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.